ريعان كها وماذا قل سيدا وقفضوا ايه وقدوا ايه لقول نقضوا ريعانا ما يمقرن ايو ايه ايشيك سيدا وقدوا سيدا وقدوا ايه وقفضوا وادي قول لقو حرو ماركا ماني قاي تنسكح ايو حبسك ايسكي او يستحلا مي وحتى مين ايسا وحل وقو حرو قارهان نين مسؤولة او دولة كشقية تصالحان نين وسيرة اياد وحكشك ايسا كدبنا وحل وقو حرية سيدا سيدا مين ايسا oo marka maxan ka qoda ee ugu dhow ee dawladdu isla markiiba ay ugu xiri kartaa waxaad kaliya sheegaysaa waxyaabaha ugu fudud ee dadku waxay rumaysan karaan tusaale ahaan inaad ninka mas-uulka ku eedaysid inuu ku dhaqmo qabyaaladda isla markaana uu lunsaday xoolihii dadka iyo musuqmaasu arrimahaas markaad qof ka sheegtid wuu xanaaqayaa miyanayn waana la xidhayaa kadibna wuxuu kuu dalbanayaa booliska booliskuna way kusoo xidhayaa intaas aad xidhan tahay ayaa waxaa imanaya warbaahintii arrinkaagu wuxuu tegayaa cirkuu tegaya warbaahintii baa isugu imanaysaa barihii internetka habeen kaa qoraya wargeysyadii muuqbaahiyayaashii intaba habeenkii adaa lagaa sheekeynaya weriye hebel oo lagu xidhay magaalo hebel ururadii saxaafadda ayaa isugu imanaysaa shir jaraa'id bay qabanayaan xarigaaga ayaa cambaaraynaya waxay odhanayaan cabrin baa jirta ha la sii daayo xorriyaddiisii si dhaqsa ha loo socdiyo adiga intaasaa kugu filan aniga iga badan ba intaas rati habeenkiina tv-ga laga hadlo oo la yidhaahdo kaa badan oo inaga badan.